wasiirkii ugu yaraa caruurta madaxweynihii geeriyooday ee dalka Masar Maxamed Mursa ayaa xalay toole magaalada Qaahira ugu geeriyooday wadna xanuun sida uu sheegay qareenka qoyska Abdalla Mursi oo ahaa 25 jir waxa ku soo booday wadna xanuun isagoo wada baabuurkiisa sida uu qareen Abdalla Muumin u sheegay wakaaladda wararka AFP qof ka mid ah asxaabtiisa ayaa la saarnaa baabuurka oo ay u suurta gashay inuu joojiyo baabuurka isla markaana uu qaaday isbitaalka ayuu yiri qareenka intaasii ku daray intaasada Abdalla Mursi la qabantoona maanta Maxamed Mursi oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyay dimuqraadiyad lagu doorto Masar kana tirsana kooxdii hadda la mamnuucay Ikhwaanul Muslimiin ayaa 17kii Juun ku dhintay gudaha maxkamadda Qaahira militariga Masar oo hoggaaminaya Cabdi Fataax Al-Sisi ayaa xukunka ka tuuray Mursi sanadii 2013kii Maxamed Mursi oo ahaa 67 jir ayaa jooga ka dhacay intii ay socotay maxkamaddii lagu saarayay Qaahira 6 sano ka bacdi markii xukunka laga tuuray Xamdi Mursal Abdullahi Star TV